mmaraykanka oo so taageeray aqoonsiga jamhuuriyadda barakaysan ee somaalilan kumannaan ciidamo etoobiyaan ah oo badda soomaaliya ku soo wajahan iyo dagaalkii en oo laga cabsi qabo in mar kale uu dhex maro dalalka etoobiya iyo soomaaliya waxaan eegi doonaa daawadayaal xogo iyo macluumaad ku saabsan xiisadda oo sii xumaanaysa iyo dowladda soomaaliya oo qaaday tallaabo deg deg ah oo xagga milateriga ah haddaba tallaabadaasi dowladda soomaaliya ay qaaday oo si weyn uu uga argagaxay ra-iisul wasaaraha etoobiya abiy axmed waxaan eegi doonaa daawadayaal xogo iyo macluumaad ku saabsan siyaasiyiin miisaan culus oo iyaguna hub ka qaatay shacabkan ugu baaqay inay u diyaargaroobaan dagaalka itoobiya cabdiraxmaan cabdishakuur warsamo oo shaaciyey habka keliya ee looga adkaan kara xilligan dowladda etoobiya oo soo hunguriyeysay qayb ka mid ah biyaha soomaaliya haddaba talada uu dowladda soomaaliya siiyey cabdiraxmaan cabdishakuur warsame maxay tahay waxaan eegi doonnaa daawadayaal xogo muhiim ah oo ku aadan iyo sidoo kale faahfaahinno ka soo kordhaya xiisadda etoobiya iyo soomaaliya qodobadaas iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadan doonaa warkeenna hase yeeshee haddii muuqaalkan uu ku soo gaaro waxaan kaa codsanayaa inaad lyktae noo saarto o aada sii sheergarayso sidoo kale haddii aad ku cusub tahay barteenna youtube-ka sabskriibeka noo saar gambalilka furo sidaa marwalba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno aad baad umaasantii dhammaantiin isku soonnoqood wanaagsan ayaan idin leeyahay daawadayaal sida hordhaca warka aad ku daawateen dowladda maraykanka oo ka mid ah dalalka ugu tunka weyn caalamka ayaa waxa ay taageertay aqoonsiga iyo madax banaanida jamhuuriyadda barakeysan ee somalilan iyado oo arintanna ay si weyn markaasi uga argagaxday dowladda federaalk soomaaliya oo xilligan dagaal adag kula jirta dowladda etoobiya oo ka faa'iideysanaysa soomaalida kala tagsan ee muddadii markaasi dhowrkii soddonkii sane ee lasoo dhaafay siyaasaddu ay kala goosay iyado oo dawladda etoobiyana ay hadda markaasi qorsheynayso inay xoog markaasi ku qaadato qayb ka mid ah biyaha soomaaliya oo ay ku andacoonayaan inay markaasi heshiis ku wada gaadheen madaxweynaha soomalilan mudane muuse biixi cabdi arrintan ayaa sidoo kale waxa ay markaasi dab kusii shidi kartaa xiisadda markaasi muranka badda ee u dhexaysa etoobiya iyo sidoo kale soomaaliya maraykanka ayaa inta badan lagu og yahay inuu markaasi laf safto dalalka inta badan markaasi dagaalka uu dhex maro isagoooo markaasi danaha uu ka leeyahayna ay tahay inuu markaasi dalalkaasi qorta isku geliyo si ay markaasi u wada dagaalamaan etoobiya iyo soomaaliya taariikhda inta la ogyahay waxaa lagu xusuustaa dagaalkii n ee markaasi lagu hoobtay ee labadaasi dal dhex maray ma ahan laba dal oo hadda markaasi dagaalkooda uu cusub yahay etoobiya sidoo kale waxaa xogaha iyo macluumaadka lagu kalsoon yahay ay sheegayaan inay weligoodba markaasi aad u danaynayeen inay bad markaasi ka xoogto dowladda soomaaliya hase yeeshee soomaaliya waa ay diidday arrintaasi oo si cad ayay uga soo horjeesteen qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale siyaasiyiinta iyo xubnaha dowladda federaalka soomaaliya arrintan ayaa sidoo kale waxaa laga yaabaa inay isku baddasho gacanka hadal maadaama mowqufka dowladda uu hadda cad yahay madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo khudbad dhowaan ka jeediyey masaajid ku yaalla xarunta madaxtooyada ayaa waxa uu sheegay in dowladda soomaaliya laba cadow ay leedahay labadaa cadow ayaa markaas uu ku sheegay madaxweynaha in midna uu yahay maleeshiyada kooxda nabadiidkah ee al-shabaab adaowga kalena waxa uu ku tilmaamay dowladda etoobiya oo marar badan markaasi dhibaato weyn u geysatay qarannimada iyo sidoo kale jiritaanka ummadda soomaaliyeed haddaba ciidamadii markaasi badda ee dhowaan tababarka ku soo qaatay dalka eliteriya ayaa la sheegayaa in diyaar garow markaasi dowladda soomaaliya ay gelisay dowladda eletereya sidoo kale waxa ay sheegtay oo ay talooyin muhiim ah markaasi kusiisay madaxweynaha wadooyinka iyo sidoo kale hababka ugu fudud oo xilligan markaasi uu uga adkaan karo dowladda etoobiya oo xilligan markaasi iyaduna ismoodeyso inay markaasi xilligan dagaal ku qabsan karto guud ahaan soomaaliya hase yeeshee shacabka soomaaliyeed waa ay yaqaanaan sida etoobiya markaasi loola dagaalamo waxaa isa soo taraya dalalka sida weyn xiisaddan markaasi dabka ugu sii shidaya iyada oo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda soomaaliya iyo sidoo kale xildhibaanno ay ka digayaan xiisadan inay gacan ka hadal isku beddasho haddaba talada dhaxalgalka ah ee uu soo jeediyey xildhibaan cabdiraxmaan cabdishakuur warsame saacadihii lasoo dhaafay maxay ahayd xildhibaan cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka soomaaliya ayaa mar kale ka hadlay arrimo ku aadan ciisadda u dhexeysa dalalka soomaaliya iyo sidoo kale etoobiya Ad ee ka dhalatay heshiiskii badda oo dhowaan ay wada gaareen muuse biixi iyo sidoo kale abiy axmed cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa soo jeediyey ayaa sidoo kale soo jeediyey waddo keliya oo xilligan markaasi looga adkaan kara etoobiya oo kusoo xadgudubtay biyaha soomaaliya xildhibaanka ayaa sheegay in go-aan kasta oo markaasi la gaarayo ay muhiim tahay inuu -tah ka -tah soo baxo golayaal markaasi rasmi ah sidoo kalena laga fiirsado qaabka iyo sidoo kale goorta markaasi la jeedinayo waxaa uu sidoo kale lagama maarmaan markaasi ah in go-aanada ay golayaasha rasmiga ah kasoo baxaan lagana fiirsado xiliga markaasi iyo qaabka goobta markaasi laga jeedinayo qofkii ugu dambeeyana markaasi uu qaato go-aan dhabah oo markaasi xilligan uu ku difaacayo qaranimada soomaaliya hadalka cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa sidoo kale dhiirigelin u ah dowladda federaalka soomaaliya oo xilligan markaasi culays weyn kala kulmaysa dowladda etoobiya oo xilligan markaasi isku dayaysa inay xoog ku qaadato biyaha soomaaliya qayb ka mid ah iyadoo etoobiyana ay haatan u muuqato inay isku soo tashatay oo dagaal ay markaasi diyaar u soo noqotay maraykanka ayaa sidoo kale waxa uu ka mid yahay dalalka sida weyn xilligan usii shidaya xiisadda maxaa ka jira in ciidamo itoobiyaana badda soomaaliya ay ku soo wajahan yihiin maxaase ka jira in laga cabsiqabo dagaalkii inuu mar kale soo laba kaclaeyo oo dhex maro dalalka etoobiya iyo soomaaliya khuburo caalami ah oo ku xeel dheer arrimaha khilaafka ayaa waxa ay sheegayaan in haatan markaasi soomaaliya etoobiya ay qarka u saaran yihiin in ay ku wada dagaalamaan heshiiskii dhowaan muuse biixi iyo sidoo kale abiy axmed dhex maray qaar ka mid a siyaasiinta waxa ay sheegeen in dowladda soomaaliya xilligan waddada keliya ee u furan ay tahay in ay isku tashato oo ay xog ku difaacato dhulka iyo sidoo kale badda oo itoobiya ay ku soo xadgudubtay haddaba daawade sidee u aragtaa talooyinka muhiimka ah ee dowladda soomaaliya ay u jeediyeen siyaasiyiinta iyo xubnaha dowladda ka tirsan xilligan maxaa markaasi la gudboon madaxweyne xasan sheekh maxamuud aragtidiina waa noo muhiim qeybta hoose ee faallooyinka ee kommantiga ayaa noo ballanna